casumadan annaga oo ah reer kiyaas la yiraahdo ayaanu idin qabanay waxaanu idin ku qabanay dantayadii siyaasadeed markaanu ka weynay kulmiye waxaanu isiri waxa idin ku wanaagsan oo dantiinu ka muuqataayta qarankuba xisbiga wadani sidaasi maanta waxa weeyaan musharaxiin aanu anagu bariyaan ba soo xulaynay si aan xisbiga u keenin lahayn ee maanta halkan hortiina u keenin lahayn baanu ku soconaa taasina waxa maanta ballanqaad naga ah oo aanu soo xulay nin xisbigana u ahaay doono tolkuna u ahaay doono reerka wataana u ahaay doono oo maasha allah intaa waxaan ku darayaa waxaan maanta aad u sii jeclaaday intaan fadhiyay oo keliya protokoolkiina sababtoo nin baa kicisanoo inaan duceeyo ka kac ninkii baan eega iyo beeshu ka soo jeedo alxamdulilah waa iiko xusbi sidaa wuxuu xulaa sidaa ay hoqaashu sheegtay waxa weeyaan xusbiga annaga casuunay annagaa u yeednay annagaa dooranay inaanu xusbiga ku biirno haddii ilaahay yidhaahdo sidaa xilku kolley waxaan filayaa inta xilku waa meerto somalilan xilkeedu waa meerto maanta hadduu kala hore waaye maantaas xusbiga wadani baa maanta dee meertada u leh isagaana leh dadkuna isagay taageerayaan maanta waxa weeyaan annaguna waxaan wadnaa nin karti leh oo xildhibaana oo ka qayb geli kara kartideeda leh inuu xusbiga iyo dadka iyo ummadda iyo dalkaba isku xidho iminkana waxaanu doonaynaa ninka aanu idiin keenay raggii hore uu idiin sheegay yaanu xusbiga yaanu keenay waxaan alla waxaanu xusbiga kala hadhaynaana ma jiro sagaashan baan jiray waalkii cabdiwaraabe walaa daadeedu maanta waa sagaashan ko waa makarafoonka iigu horreeyey annagu maanta markaanu kala hufnay eenu kala haadinay saddexda xisbi qaran eenu mid walba eegnay ila intaa nin waliba markuu hadlaya waxbaa la qoraa taariikhduna waa lama ilaawaan waxay nala noqotay xildhibaanka iyaga halka aanu la tegayno ee uu waxna ka qaban karo waxna ka gudi karo inay tahay xisbiga wadani madaxdu inay qaabilaadda iyo maamul ahaan inay sidaa ay noo soo ajiibeen aynu u deewaangashannahay inay meel fiican oo deewaangelinta aanu ugu horeynay ayaanu idinkana idinka codsanayna doodayaashii igu horreeyay hadalka dhameeyey wax kale dee ku dari maayo dee salaantaas maanu kaga baxaya runtii dhawaan faallo ujeeddada oo waxa casumaddan ay tahay shaacinta inay u socdaan xildhibaanka meesha yaasuf waxaan ka marakacayaa oo aan markhaati ka ahay farxaan muuse imaan shakhsiyadiisa xusbiga sidaa u sheegteen si kasii wacan oo kasii gudandheer oo kasii xeel dheer ayaanu u naqaanaa idinla waa sheegteen waa aaminsantiino wareysigiinii baa sacadiyey horta xusbigu waa kaa reer miftaax alkhayr insha allah ayaad noqon doontaa miftaax alkhayr biidni illaahi tacaala waxaad noqon doontaa miftaax alkhayr awalbana dad awliye dad saalixiin iyo dad wanaagsan iyo dad culamaa intaba waad lahaydeen marka waxaan ilaahay ka baryaa inaad u noqotaan xisbiga miftaax alkhayr waxaan soo dhoweynayaa reerkan waxa weeye yeesuf isaaq ama yaasuf isaaq reerka waa soo dhoweynaynaa weliba sida milgahaya maamuuska lehe reer cuqaashiisii iyo odayaashiisii iyo culimmadiisii ay marayaan oo aan weliba iska daba hadlo marka waxaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala xisbigaa inaa qayb ka noqotaan oo hogaan u noqotaan fadhigankii ka ku xigana inaynu ballacabanay isugu nimaado sida carabka loogu dhuftay inaynu ballacabanay bartiini isugu nimaadno waa idinla guddoonsanay farxaan muuse imaan waa idinla guddoonsanay taageeradiina waa idinku soo dhoweynaynaa aada iyo aada bay aniga kullabii farxad gelisay inaan reerkan maanta halkan ku barto akhyaartiisii waanan soo dhoweynaynaa waanan idinka guddoonay guddida anaa ka madaxa
waa ninkii horeeyay lagu doonay reeraha ummadda ee musharaxiinta waxaa dhibtu tahay markaan wax sharaxanana waxaan soo sharaxanaa dadan in u qalmeen waxaan u diranno markay fadhiistaanna waan ooynaa waxaan rajaynaynaa in lagu daydo oo la soo qabto Soomaaliland sanadka la soo sharaxo dad u qalma oo hawshan u diranno inoo fuliya tartan badan oo reer ahaan aanu galnay odayaashayda uqaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiyiintuba ay ka mid yihiin ee ii gartay maanta anigu inaan isu taago golaha baarlamaanka doorashada soo socota oo ay iga sharaxaan oo ay ii garteen mar kale inaan ka mid noqdo xildhibaanada ka diiwaangashan ee ka soo bixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiga wadani runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ajiibno oo ka soo qayb gallo martiqaadkan aan noo fadhiisteen xisbi ahaan anigoo ku hadlaya magaca xisbiga waxaan idinka gudoomnay musharaxa golaha wakiilada ee beesha soo xushay Soomaaliland waxay ku dhismaysaa axsaabtuna ku dhismayaan inagoo qabyaalada ka guuray ma odhan karo maalin baa laga guuraya laakiin idinku maanta waxaad jabiseen gidaarkii koowaad ee qabyaaladda